مدمونة كله إن الله اكتقيم بدن كله أو بريئا لسوء عليني أو إلى كتو غفرت لك ساراي والله اكتقيم كله إنك أمة محمد موسى قارة نبي الله موسى عليه ألف سلام أبال نقول إياه ليلة الإسراء والمعراج وخصوصا نبي إنه في السماء سادسة إركل لحد زوجك أو يري وركنتم صلاة وحتو كان كرمله ومد هذا متكواوي بال إيدري أرد إلى وكل جعلي يكون نقو فاسألوا تخفيف سقال قرب علي إلى مركز كنتم هاي أي شن صهارتي أي أمر بالنبي موسى وركع نقو حتى مركز شن لقربي ويري كعنقو لا بيصدح على قديك شن وابدنت مركز النبي محمد وحفظا بالله يحشودي مرلبات كل نقول مايو مركز ابن يري أمضيت فريضتي أنا جينا وابا صحيحي ليس قصر نقول مايو فهي 50 ولا أجر 50 مركز الله سمينا يواشن أبا القد كذا من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها كنتم كل كم موسى سوقي بدنا يا أيها الذين آمنوا حقروا لا تكونوا وهانين كالذين وحي وكله هذا موسى دبي وفبراه الله إلى موسى كبري لي مما وحي أي قالوا موسى كيراه وكان موسى عند الله أبويناكتي وجيها مدمر وإيمون كل يا أيها الذين آمنوا إنك أمرك سيقارا إلى أمور يابل النوجه أما النفر سبحانه عز وجل توجيه رباني أو لما إلهي نقواني أو إنا فريسون شيقي يا الله كبغضي وحانا لبدا إيسالك كوايان وفكادو الله كبقور شيقي عمل كي سولا إن لا أقبله دنبي كي سولا بلا دافو يتاسي سالك كوايسا قال تعالى خبيوحو يري يا أيها الذين ددك آمنوا حق الرمية اتقوا الله إلهي إذن أبورتي كبقى تقوى دواتين نري لبضرف بيك كوبانتا امتثال الأوامر واجتناب النواهي إسوكي لبدا ساتقوى الليلة وقولوا وحدفك كتير هذا قولا هذا سديدا هنا سكوى هذا بند كل لبدا أمرات فريسانة ورنت الشيقيد هذا إيا الله بغضينتي هذا لبدا أمر فريسان يصلح إبوا وناجينا لكم إذنك أعمالكم عمليالك نبا إبوا وناجينا ووح مقبولة والله إذنك ثوابيه ومضاعف الله إذن لابلابه وجنة الله إذن كوكايو يا عملكين لمانتي نقناي ويغفر إبوا دافايا لكم إذنك ذنوبكم وعد كففيا ليذهين أعماشا صالحة لغو دافايا ومن روح يطيع الله خبي وركي سيالا ورسوله رسولك وركي سيالا فقد وحدبا فازين الليباني فوزا ليبان عظيما وين يا أيها الذين تدك آمنوا حق الرمية اتقوا الله إذن أبورتيك بقى وقولوا كهدلا قولا هذا سديدا هنا يصلح أبوا وناجنايا لكم إذنك أعمالكم أميالك إذن وناجنايا ويغفر أبوا دافايا لكم إذنك ذنوبكم ذنبيالك نيبو إذن دافايا ومن أحدك يطيع الله وركي يالا ورسوله رسولك وركي سيالا فقد وحدبا فازئين الليباني فوزا ليبان عظيما وي إنا عرضنا الأمانة مسألة تاريخية يابلو تكاليف تشرعيك والله ووحن مأمور كأيو وحكا منهيك لبذي بارب سماوات كأوباندقاي أو دول كأوباندقاي أو بورها أوباندقاي كل كان مخلوقات كأبينتينان أركين معاني انتينو أرقنا سدع لاسا أوحوك بدن وجعلنا مرك إلى سماواتك سبحانه عز وجل وبنينا فوقكم 7 شدادا تضبط سميع كوركينا كوتا اللي دردرن إيا دولك ربي انتو قوغلي لكويدا ويالي إيا بورها سدع لا مخلوق إنو موغضا مرئيقا إلا أن انتينا أركين باكا بدن انتينو أرقنو إلا أن لبدا وهو كل أرتي فلا يقسموا بما تبصرون وما لا تبصرون كل كان ملائكتي ومخلوقات كينا أركين باترنا بدن حوقنا واوي كل كان انتينو أرقنا سدع لا واوي أي أمانة الله بندقي كل كاسي عذر دارتين والله فاضة وقبقين إنسان باقادي كل إنسان كقادي أبونا آدم عليه السلام في تبعاتها كل كأمانة الله قادي أمانة تبعات بيلان تبعات كوحاوية إلا قلته وجنيه دنب الله فيها خير لهيرو إيا إلا ضيعه ولا عذاب مطول بابه لبدا سي مثل هذا قال تعالى خبوحنا أنك إبا عرضنا وبندقني الأمانة أمانة ذي بندقني التكاليف الشرعية أما أن نقطة هذه أدونك أي النفط هذا
أما أذيك ولالك كلام مسلمك وهي أمانة الحدين يال أما أمانة إنك إبوه إنه آمني والأمر والنهي والحلال والحرام أي فرتأوه ويه أمانة بندقني على السماوات إرجال كركوت بانو بندقني والأرض dhulkii baan u bandhignay waljibaali buurihii baan u bandhignay faabayna diidadaa diida cisyaan maaha awaamirta eebbe inayan diidi karin kolka horeba cardi baa la yidhi wailaa ilaah intuu ama wax fara ama amro maya xaggaad ku arki doonaa suma stawaa ila asamaa wahiya dukhaan faqaala lahaa walilardi itiyaa tawcan aw karahan qaalataa aataynaa taa'iciin kolkay awaamir noqoto cid alla diidi kartaa ma leh waxaa alla awaamirtiisii diiday aljinnu walinsu labadaa keliya uunka intiisoo kale waa hoggaansamay kolka diidadan kolkii hore cardi bandhig bay ahay lama amrin fa abayn weliba habkay u diideen hab yaablow ay yaxmilnaha ammaanadii iyo tabicaadkeeda inay qaadaan waa diideen maxay u diideen wa ashfaqna minha inay ka soo bixi waayaan bay ka baqeen kolka wax adiga markaad asaalatan u diidayso ood leedahay agtiisa mari maayo iyo markaad leedahay allah yalla kama bixi karo diidada sooma kala duwana waa kala duwanta wa ashfaqna minha way ka cabsadeen waxamalaha waxaa dushu iritay ammaanadii alinsaan bitabicaatiha wa takaaliifiha wa hawaabiha wa ciqaabiha aadam baa qaatay kolkaasaa rabbi innahu insaanka kaana wuxuu noqday daluuman linafsihi naftiisii buu dulmiyey kasiira dulmi linafsihi jahuulan mid aqoon laabaa oo caaqibatulumuuriya waxaa noqon doona dhici doona aanan ogeyn liyucadib allaahu natiijadii ilaah inuu cadaabo almunaafiqiin bay noqotay ammaanadii bay dayaceen inta raggaa ee uurka gaalowday iyo walmunaafiqaat inta haweenkaa ee uurka gaalowday walmushrikiin inta alliya uunkii wax ka dhaxaysiisay ee raga iyo walmushrikaat inta alliya uunkii wax ka dhaxaysiisay ee haweena afartaa in la cadaabo ayay natiijadii ammaanada noqotay waxa loo cadaabayna ammaanadii bay dayaceen oy khiyaaneen way ka bixi waayeen amaa wixii mu'mina ee ammaanadii wuxuu gudan karana gutay wuxuu gudan waayeyna ka towbad keenay kaa waa gudbay wayatuuba allaahu ilaah inuu towbad aqbalo cala almu'miniin inta ragay alla rumaysay korkood waalmu'minaat inta haweenay alla rumaysay korkood wa kaana allaahu eebba wuxuu ahaaday weligii hadiya ka jeer khafuuran alla u dhaafid badan litaa'ibiin inta toobad keenta raxiiman alla u naxariis badan bilmu'miniin inta rumaysay raacdow ina annaga eebba caradnaa waa bandhignay alamaana takaaliiftii sharciga ahayd xilkii diinta ayaan cala samaawaat eraryaal korkood u bandhignay waalardi wa cala alardi dhoolyaal korkood baan u bandhignay waaljibaali wa cala aljibaal quraha korkoodaan u bandhignay faabayna diide an yaxmilnahaa inay ammaanadii qaadaano waxay ugu dhici waayeen tabicaadkeeda ilaan ammaanadii haddii la qaado oo la meel mariyo dembi dhaaf iyo janniyo abaalgud baa ka dambeeya haddii la qaado oo la dayacana ciqaab iyo naar baa ka dambaysa jaanibkii naartiiyo bakdinta ayay iyagu rajaxeen oo waxa inaanu ka bixi weyno oonu ku cadaab mudanna bakdin aanu ka qabno qaadi mayna hadduu wuxuu cardi yahay oosan amaree baahayn bandhig iyo ma qaadaysa hadduu yahay faabayna diide an yaxmilnahaa inay ammaanadii dusha u ritaan oo wa ashfaqna baqe minhaa min alamaana tabicaadkeedii bay ka baqeen waxamalaha waxaa xambaartay ammaanadii alinsaanu aadam awlaaddiisii waa la jirta innahu insaan kaana wuxuuna daluuman mid dulmin badan linafsihi ayuu u dulmin badan yahay oo daa'iman wa abadan insaanku wuxuu samaynayo wax isaga naftiisa u daran adduunkiisa u xun aakhiradiisa u xun ayuu samaynayaa jahuulan buu noqday midaan cirib dambeeda u warhayn liyucadib allaahu waa natiijadii dambe eebba inuu naaro ayaa ammaanada loo qaaday almunaafiqiin uurka gaalada raggaa waalmunaafiqaat uurka gaalada dumarkaa waalmushrikiin inta eebba u shariig yeesha raga iyo waalmushrikaat inta haweene eebba u shariig yeesha in la cadaabo afartaa qayboodo ammaanada darteed loo cadaabo oo wayatuuba allaahu alluu towbad aqbalo cala almu'miniin inta xaqa rumaysay dusheeda raga iyo waalmu'minaat inta haweeney xaqa rumaysay oo inay waxay gudan kareenna ammaanadii ka guteen waxay gudan waayeen ee si ka noqdayna ay alla uga hoydeen oo uga towbad keeneen wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday kafuuran alla u dhaafid badan litaa'ibiin dadka isaga u towbad keena raxiiman alla u naxariis badan bihi ayuu biistimraarin noqday